بورامي waxay u dhowdahay xadka Itoobiya iyo Jabuuti. Magaalada Boorame waxaa deegan dad gaaraya in ka badan 200 kun oo qof. Boorame waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu taariikhda dheer dalka Soomaaliland. Waa dhulka ay maamulo jireen sandaladii adal. Deegaanka magaaladu ku taalo waa dhul sare oo buuraley ah, midaas oo ka dhigtay qabow waqtiga jiilaalka. Subaxdii markuu roob ku do ee mayay guraadeeyo feexan u dooniyo adoo ruub ka soo toosay gulka oo tiga dirax tiri rar ka sar joogto oo janta ad rogo tira rays ku daba yaallo quruxdooda buuraha rakada ubaxu rooshaamo. Magaalada Boorame waa saldhigga waxbarashada dalka Soomaaliland. Waxaa ku yaalla dugsiyo iyo jaamacado badan, midaasi oo sababtay in Boorame loo bixiyo hoyga aqoonta. Boorame waxaa ku yaalla jaamacadda ugu facaweyn waqtiga Soomaaliland ee Amuun. Udahan magaalada Boorame waa mid jawi deggan oo nabad iyo aqoon lagu yaqaano. Haddiiba aad Boorame soo gasho, waxaa muhiim ah inaad cagaas soo dhigto sabada aqoonta ee Amuun University ama si jaamacadda Amuun oo meelo kale kidisan looga soo socdaalo. Dhalinyaradan ayaanu ku kulanay dawadyarada waxaa ku sugan jaamacadda weyn ee Amuun ee ku taalla magaalada Boorame. Waa koox marka timaadid magaalada Boorame ee gobolka Awdal aan si aan la hibaabin karin inaad weydaafta. Waa koox Khalid Daahir, maanta waxaan ka yimid magaalada Hargeysa. Waxaanu soo dalxiisnay goobtan aad ka qurux badan ee Boorame, maadaama aanu jeclaan markasta jaamacadda Amuud University. Aanu soo dalxiistagno, aanay jaamacad aad u fiican tahay oo lama sheegayna waxbarashadeedu aad u wanaagsan tahay. Marka wallaahi goob dalxiisana aad u jeclaan in maanta Boorame, marka aan ku soo noqonaa marar badan sida maanta oo kale maalin hore oo kale, aduu markasta firaaqayn la ku soo noqonaa oo jaamacad aad u wanaagsan oo quality-geedu fiican yahay. Waxaan ku wajahay jaamacad ugu horeysay dalka Soomaaliland ay ka baxaan dad saraakiilo aad u qurux badan oo waaweyn. Dalxiis baan u nimid Boorame, waxaanan joognaa maxay toolay jaamacadda Amuud. Waa halka goobta keliya Boorame marka la yimaado dalxiis yeelatay noqoto iyo dad waxbarasha u yimaada ay yimaadaan jaamacadda. Waa meel fiican oo nafis ah oo meel lagu raaxaysto, jawiga lagu bedesho oo dee maxay toolay iska aad iyo aad bay fiicantay. Horena uga baxeen dee dad aqoon kala baxay saraakiil wax garad. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Telefishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.